waxaa habeenimadii xalaya xadhigga laga jiray Cuso Mall oo ah mall laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jirka Cuso Mall waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland, wasiirka wasaaradda tamarta, gudoomiyaha banka dhexe iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, siyaasiyiin, aqoonyahan, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyay mallkan cusub ee casriga ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa mulkiilaha mallkaasi Dr. Cismaan oo ka warbixiyay mallkan iyo adeegyada kala duwan ee uu bixinayo meel wadanka u faa'iideysa lagu dayrana sida ay u dhisan tahay iyo sida ay tahay waxaan ku dhirinayaa qurbajooga wixii ay halkan gashadaan inay ka qiimo badan tahay oo tixriga ka soo gelaya ka badan yahay waxay dibadda dhigtaa sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoonyahankii siyaasiyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi xadhigga jirka ee Cuso Mall waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa wax loo baahan yahay horumar baynu galay horumarkaa inaynu ku wadnaa meesha ku jirta laakiin waa inaynaan iloobin halgankii aynu soo galay anay oon maaragtay muddo aad u dheer markuu sameynayay qorshaha moolka waan la socday markuu magaca u bixinayay uu gabdhihiisa midkoodu bixiyo cusub oon arkay waan la socday anigu waxaan fidalan deganahay marka halkan aan hormaraa marka aan maqsibaa ku yaalay iyo 2-3 mooyaane ismaan lahayn barxad sidaan ah ayaa meesha ku rajaxan baan waad waqtan ismaan waa dadunta wanaagsan imi ka soo jeedo waxaan ugu ducaynaynaa in uu ilaahay u barakeeyo maalgelintan culus ee uu dalkiisii ku samaystay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland oo uga mahad celiyay dhismahan casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa waxaana mas'uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa caawo ka furro xariga ka jirro dhismahan qiimaha leh ee quruxda badan ee danta ku fadhiya inaynu ka furro ayaa wax weyna waxaa aynu deesu sheegimayna waxa uu tarayo waxay tahay munaasabada Cuso Mall waxaan cusbaa ku leahay oo ta waxa weyn aad iyo aad baad mahadsantahay dhinaca uu tahay dhinaca kale markaa laga eegana ee waxa weeyaan xooggaaga aad ku dhiideysay intaasoo kur intaasoo sadadood maanta intana ogtahay aad ku sabri kartaa oo kartaa walaal guushii aad gaadhay waa tan حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا